marka waxaan rabay inagu isu qalb wanaagsan in aan kala tago qof walbana nolol cusub oo hor leh uu samaysto. Aniga adiga intaa garabkayga taagan tahay waxba iga ma qaadaysa markaas. Wax kasta ay damacsan tahayna aniga ayaa ka guulaysanaya. saacadaana reerkayga ayaa ii baahan. Marka adiga oo raaliya mar dambe telefoonkayga soo wadi. Waxaan islaa markaad isguursataan hooyo aabbaba u sheega in naakor oo xun ay gabar kuu dhashay oo aad kala tagteen. Waxaan rabaa halkan bil in wax khilaaf na dhex maro. Wax walba u baahantana aniga adii shirta ama aan kuu sameeyo. Ninkaygii aanaad kuu jeclaayo waxaan kaa codsanayaa inaad sirteenna xifdido kuna sabarto nolosha nooc walba ay noqoto. Weligaaga ha ka gaaban inaad sida wanaagsan yeesho. Waxaan kaaga tegay gabadheenna si sharafa ku kori hana badan weligeeda celin.